امباساتور علي آدن عوالي وكيل كي هوري سومالي لان وفرديي دالكا انجريسكا ايا شاعا كقادي انو كبيا هانبا كبحاي حسبيقا محافظة كل مية او مدردير كاترسانا وعنو امباساتور كو انتاسي راعيي انو حتى كبيري دونو حسبيقا معارض كي وطني وسؤال ونكسن وارون تايو ان مدابا ودن كيمكي تشوغي بدريو وحن انتا مددين تشوغي با aan indhaheynay arrimaha dalka dhinac walba xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga maareeyay ee amniga dhinac walba ee magaalooyin badan waan maray waxan runtii anigu muddo dheer la soo shaqeeyay xisbiga kulmiye waad ogeydo waxaan ahaa wakiilkii hore Soomaaliland ee muddo 4 sano iyo badh 5 sano waxa UK u joogay wadankeena alxamdulillaah wax dhibaato ah وأن ما أنت هلكن دولي أنا كشيء قام يشرتو لكن ورع صب أو يوصل كردي مركي عن حساب تامي عن إندي إندي وطن ك عن سياسة إندي إندي ورع صب عن دوني أنا برشة اللو ده قاعد عن دوني أنا ما أنت هلكن كشيء قوة سيدا شيء قيسو سوق على كشري إن مدة هو مال مهن لجهد لي تاسو هيد إن للي هاي لسه دحمر أيو إن عن أوريجي يحس بيك وطني كل مين أكبر حيو أرين تاسو أرين جرتا laga bilaabo toddobaadkii ina dhaafay waxa aan go'aansaday inaan u wareego inaan ka baxo kulmiye una wareego oo aan ku biiro xisbiga kale ee wadani xisaabteena oo dhan waa xisaabteeni kulmiye waxaan ka sheegayo halkan ka dhaleeceynaya ma jirto hasa ahaatee aniga ayaa markii aan xisaabtamay arkay in aan u muuqdo qof la jaan qaadi kara xisbiga kale isna xisbiga qaran ee balaaran ee wadani sidaas aan ku go'aan gaaray go'aankaasna waxaan doonayaa in la igu ixtiraamo saaxiibadeedii hore kulmiye iyo kuwa wadanibana ay sidaas ula socdaan dabcan siyaasadu waa harka wareega waxay leedahay isbedbedel badan bay ay leedahay hase ahaatee marba hadduu qofku ku jiro xaydaabka qaranka Soomaaliland aniga waxa laygu tilayaa oo aan ahay ama isoo aqaan qof aad u jecel qaranka Soomaaliland inuu wax noqdo qaranka Soomaaliland inuu adkaysto goonista taagiisa qaranka Soomaaliland inuu noqdo mid tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwa aad looga fiirsaday oo looga xisaabtamay danta qarankuna waxay ku jirtaa in dadka iyo dawladdiisu ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka marka waxaan jecelahay in qarannimada laga horreysiyo mar walba wax kasta kadibna si sharaf leh oo nadiif ah oo xisbinimo iyo dimuqraadiyad leh loo tartamo taas ayaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo horena ugu soo shaqeynay dad badan waxay isweydiin karaan waqti dheer sidaad adigu ba sheegayso xisbigan kulmiye ayaad ka mid ahayd waxa aad saluugtay amaba waxa aad maanta leedahay muuse biixi oo musharax madaxweyne ka ah xisbiga kulmiye iyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro isna wadani ka ah waan ku kala doortay maxaad dadku u sheegday saraaxatan anigu ashkhaas kala dooran maayo waxaan kala dooranayaa xisbiyada iyo barnaamijkooda موسنا ومجاهد قرن ومرشح حسبك كلمية وانا صاحبنا هاي احترام وين بانو هيا عبد الرحمن وصدوك له انا نمدو بدا صاحب وانا اولي بيساك اسكسكولا هاي نمر كانوا يرين ويهي لكن لبدا حسبي حسبنا دي ومد ويسو عركت ايو يسو تجابسي حكومة ديسا ايو حقبت كيسا ايو دولة نمديسا حسبي كان كلنا ما انت وحسبي كعصب سياسة حسا هاتي لي ميد برنامج عد oo doonaya inuu dalka Soomaaliland ku hawlgeliyo hadii uu ku guuleysto waa tartan tartankuna waa xalaal anigu markaa waxaan arkay xisbiga wadan inuu yahay xisbiga hadda u muuqda xisbiga himilada qarankan aan ka dhaxarko Ambassador Cali Aadan Cawaale ayaa hore waqti dheer u ahaa xogayaha guud ee xisbiga kulmiye ee dalka Ingiriiska wakiilkii hore ee Soomaaliland ee dalka Ingiriiska ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley waxaanu ka mid yahay siyaasiyiin tiro badan oo dhawaa ku biiri doona xisbiga mucaaradka ee wadani iyadoo geestiisana xisbigaasi wadani uu hadda isku diyaarinayo sidii uu u soo dhaweyn lahaa mas-uuliyiintaasi ku soo qulqulaya Kosar Mahmoud Television Star Hargeysa